السلام عليكم سو دواد اصحابي ما انت واحد نشرح دونا فيلم شينيس عبسي عبسي او لو مغعبو مليون دولار كروكدايل هدبا داو وتحدر شانشين او ويلتون جير وحجعل يهي انو مالين كستا اسكول كدب وكودح وريغو بير حيوان او عدلا وحو صاحب دولي يهي حاس لديك وينين بدن او لو مغعبو اميو dowrki bilood ee la soo dhaafay beertan dhaqaale aan ayay la burburtay sidaas darteed Shaoxin wuxuu si joogta u qoodiya Ameyo isaga oo biraha gadaashood wax uga soo tuura galab kamid ah galbaha ayaa wiilkan waxay warqadii imtixaankiisa ugu dhacday gudaha meesha ay xaasida ku jiraan Shaoxin si taxaddar leh ayuu u galay si uu u soo qaato wuxuuna arkay Ameyo oo ku jirta godkeeda waxa uu cunto u taagay xayawaankan laakiin waxa soo kala dhaxgalay milkiilaha beerta oo ah Liu isla markiiba wuxuu banaanka u soo saaray wiilki oo uu ku canaantay inuu naftiisa khatar galiyay intii ay meesha ku sugnayeen koox ka mid ah shaqaalaha maqaayad ayaa soo gaaray beerta xayawaanada Liu maadaama uusan sii haysan karin yaxaasida wuxuu ogolaaday inuu ka iibiyo maqaayad deegaankan ku taal Liu aad buu u jecel yahay xayawaanadiisa laakiin xaalada uu ku jiro uma ogolaanayso inuu sii haysto iibsadayaasha ayaa si fudud u qabtay yaxaasadii yaryaraa laakiin Ameyo ayaa diiday inay ka soo baxdo godkeeda xayawaankan waxay kaliya ku kalsoon tahay Liu ushiisa ayuu isticmaalay si uu banaanka u keeno isla markiiba waa la suuxiyey waxaana lagu qaaday baabuur kadib filmka waxaana la barayaa gabar la yiraahdo Yan waxay dhawaan ka soo laabatay dalka dibaddiisa kadib markii ay heshay lacago badan runtii waxay wadataa boorso ka samaysan haraga yaxaaska oo ay ka buuxdo $1,000,000. Intii ay magaalada u sii socdeen ayaa Yan waxay murmeen saaxiibkeeda taasna waxay keentay in laamiga bartamihiisa lagu dejiyo dhan kale iibsadayaashu waxay yaxaasyadu geeyeen maqaayad xaafada ku taal oo uu leeyahay nin gangister ah oo loo magacaabo Shao wuxuu qorsheynayaa inuu xayawaanadan gowraco si uu hilibkooda qiimo sare uga iibiyo ajaanibta cuntokaryahan qabiirka ah ayaa gowracaya xayawaanada wax dhib ah kalama uusan kulmin dilka kuwa yaryar ee weli la miyir dabalsan sunta laakiin markii uu u yimid Ameyo ayay si lama filaan ah u kacday oo ay weerartay xargaha ay ku xireen waa uu celin waayay meesha ayay jibisay waxayna aaday dhinac dadkii doonayay inay dilaan iyadoo halgamaysa ayay si lama filaan ah u jibisay saqafka taasoo keentay in cuntokaryaha uu ku dhaco gudaha barkada halkaas oo yaxaasyo kale lagu hayo isla markiiba way ku xoomeen iyagoo cunay hilibkiisa shaqaaluhu intii ay mashquul sanaayeen ayaa Ameyo shabaqa jibisay oo ay baxsatay Shaw wuu argagaxay oo wuxuu ku qeeliyey shaqaalihiisa wuxuuna ku amray inay qariyaan baxsada yaxaaska si aysan dowladda ugu qabsan dayacaadooda guriga Shaoxin aabbihiisa Beiji oo nin booliis ah ayaa aad uga xanaaqay luminta waraaqiisa imtixaanka Shaoxin ayaa u sheegay waxa ku dhacay balse Beiji wuxuu u malaynayaa inuu been u sheegayo oo uu qarinayo natiijada uu keenay in yar kadib wuxuu u baxay shaqada isagoo Shaoxin amray inuu guriga joogo dhan kale Yan waxay ku dhawaad hal saac socotay wadada iyadoo habaaraysay saaxiibkeeda boorsadeeda ayay gacanta ku haysatay waxayna isku qancisay inay ugu yaraan haysato lacagteeda waxay go'aansatay inay dhex marto beer shah ah maadaama ay boosteejada basaska ay dhinacan ka dhowdahay si kastaba ahaatee islamarkiiba way ka qoomameysay go'aankeeda oo waxaa ka soo horbaxay yaxaas weyn oo jidka ka xanibay way xanaaqday oo waxay fuushay tiir si ay nolosheeda u badbaadiso marka uusan xayawaankan bixin waxay ku garaacday boorsada si ay u buruso laakiin haddana mar kale ayay ka qoomameysay go'aankeeda maadaama ay Ameyo cuntay guud ahaan boorsada isla markiiba waa laga tagay tanina Yan way ka yaabisay waxay ogaatay in boorsada ay ka qiimo badan tahay nolosheeda xayawaankii ayay raadisay kadib markii ay weysay ayay lamaane meel taagan weydiisay saldhigga booliiska guriga Shaoxin wuxuu isdhaafinayaa waqtiga halkii uu wax baran lahaa saaxiibadiis waxay ugu yeereen banaanka si ay iskugu raacaan har u dhoweed Shaoxin ayaa aaminsan inuu guriga ku soo noqon karo ka hor inta uusan aabbihiis imaan oo wuxuu raacay wiilashii saldhigga booliiska Yan waxa ay Beiji u sheegtay in boorso ay ku jirtay taleefankeeda iyo $1,000,000 uu laqay yaxaas weynin badan sheekadan Beiji lama ahan mid akhligal ah oo wuxuu u malaynayaa inay isku dayayso inay ku ciyaarto laakiin markii ay Yan ku soo celcelisay inay run sheegayso ayaa Beiji wuxuu weydiiyey inay u caddayso jiritaanka yaxaaska weyn waxay geysay beertii shaaha oo ay dib ugu soo celisay wixii dhacay
waxa kale oo ay la kulmeen lamaanihii kuwaas oo sheegay in aanay arkin wax xayawaan ah. Yaan ayaa weli ku celcelinaysa inay run sheegayso, taas oo ay dadkii kale moodeen inay waalan tahay. Beji wuxuu u qaatay inay weli ku ciyaarayso oo iska soo socday, laakiin Yaan kama aysan daba harin. Waxay weydiisay inay jiraan meelo magaalada ka mid ah oo lagu hayay xaasyada, taasoona Beji soo xasuusisay beertii xayawaanada. Markuu arkay inay quus taagan tahay, ayuu go'aansaday inuu siiyo fursadii ugu dambaysay oo u geeyo beerta xayawaanada, laakiin si toos ah ayaa loo xiray beertan. Beji waxa uu wacay Liu, waxaana loo sheegay in milkiilaha maqaayadda oo ah Shaw uu iibsaday dhammaan nixaasyada. Intaa kadib, Beji wuxuu wacay Shaw oo been u sheegay, yirina dhammaan nixaasyadu way xiran yihiin. Dhanka Beji, warkan wuxuu ula muuqdaa in Yaan ay ciyaar wado. Wuxuu ka codsaday inay ku noqoto magaaladeedii, waana uu ka soo tegay. Harada dhexdeeda, Shaunshin iyo asxaabtiisa waqti fiican ayay qaadanayaan, iyagoo aan ogeyn in Ameyo ay ku dhex dabaalanayso isla biyaha. Ayaa nin cabsan u arkay nixaaskan oo uu carruurta uga digay, laakiin waxay u malaynayaan inuu kaftamayo. Yaan oo wareersan oo waddada dhexdeeda socota ayay mar kale Beji u timid. Wuxuu u wacay taleefankeeda oo weli dhacaya. Tani waxay isaga u sii caddaysay in nixaasku aanay cunin taleefankeeda. Beji waxa uu joojiyey bas, wax uuna ku booriyey inay dib ugu noqoto magaaladeeda. Yaan ayaa dib u guratay oona u oysay halkeeda milyan ee dollar. Si xoog leh ayuu baska u saaray oo uuna u diray. Sidaasoo ay tahay, Yaan ma aysan tanaasulin, oo waxay ka booday dariishada baskii socday oo ay mar labaad raacday Beji. Nin ayaa Beji u yimid oo ka cabanaya in argiisa uu ka maqan yahay. Beji wuxuu aaday harada, halkaas oo markii ugu dambaysay lagu arkay Rida. Yaan waxay aragtay dhiig ku faafaya biyaha dushiisa. Marka Beji uu gudaha u galay, wuxuu helay Ridii oo madaxa ka go'an. Tani waxay ka dhigtay inuu garwaaqsado in Yaan laga yaabo inay run sheegayso. Gurigiisa ayaa sidoo kale u dhow balliga, taas oo suurtagal ka dhigaysa in nixaaska u weeraro wiilkiisa. Isla markiiba gurigii ayuu u cararay, isagoo arkay Shaunshin oo qaawan oo bannaanka ku ciyaaraya. Wiilkiisa ayuu habsiiyey, isagoo ku farxayna inuu bad qabo. Yaan sidoo kale waxay timid halkaas iyadoo soo raacday Beji. Guriga ayay Shaunshin la joogtay si Beji uu u baxo si uu kiiskan u baaro. Maqribkii oo kale, baasto ayay karsadeen, kamana warqabaan in Ameyo ay guriga bannaankiisa joogto. Dhan kale, Beji ayaa tagay maqaayadda Shaw. Wuxuu arkay albaabadii la jabiyey, taasoo u caddaysay inuu yaxaaska halkan ka baxsaday. Beentii uu Shaw u sheegay ayuu ka xanaaqay, wuxuuna u sheegay inay bixin doonaan magta neefka maqan. Intaa kadib wuxuu wacay Liu, wuxuuna u sheegay wax walba. Maadaama Ameyo ay tahay yaxaas dhadig ah, Liu wuxuu aaminsan yahay inay ka agdhowdahay meelaha biyaha ah oo ay ukumaha dhigan karto. Beji wuxuu ogyahay in gurigiisa uu ku dhex yaalo laba goobood oo biyo dhexdooda ah. Si degdeg ah ayuu gurigii ugu soo degdegay si uu u hubiyo in wiilkiisa uu nabad qabo. Dhan kale, Ameyo waxay soo gashay guriga, waxayna kortay jaranjarada. Marka Shaunshin uu arkay ayada, wuxuu aqoonsaday inay tahay saaxiibtiisa, laakiin Yaan way argagaxday. Waxay isku dayday inay mindi isku difaacdo, balse Ameyo waxay tani soo xasuusisay dhacdadii hore. Way soo weerartay oo guriga ayay ku dumisay. Shaunshin iyo Yaan waxay ku dhuunteen qol xiran, laakiin Ameyo ayaa gidaarka ka soo gashay. Ayagoo quusan ayay daaqadda ka soo baxeen oo ay kor fuuleen saqafka guriga. Shaunshin si nabad ah ayuu u koray, laakiin Yaan dhib ayay la kulantay oo yaxaaska ayaa qabsan gaaray. Markii Beji uu yimid oo uu ku dhuftay mootadiisa, ayaa Ameyo dhulka ku dhacday oo ay carartay, gurigiina way qaribtay. Laga bilaabo waqtigaas, magaalada oo dhan waxaa looga digay xayawaankan khatarta ah ee dhex socda. Askar ayaa loo soo diray inay qabtaan, waxayna arrintu isu beddeshay war qaran. Muuqaalka qaybtiisa xiga, qof kasta wuxuu ku sugan yahay saldhigga booliiska. Markaas Yaan waxay Shaw weydiisay inta ay yaxaasyada cuntada ay cunaan ku shiidi karaan. Shaw waxba kama garanayo cilmiga anatomy, balse wuxuu si kalsooni leh u sheegay inay saacado gudahood cuntada ku shiidi karaan. Intii ay sheekaysanayeen, ayuu ogaaday in nixaasada Ameyo ay caloosheeda ku jirto hal milyan oo dollar. Isagoo uu hungurihaayo, ayuu qorsheeyey sidii ay boorsadan u soo qaadan lahaayeen ka hor inta aanay cid kale helin nixaaska. Isaga iyo kooxdiisa ayaa uruqaansaday dhanka harada si ay u ugaarsadaan, balse waxaa jidka ku joojiyey booliiska. Waxay booliiskan xireen waddada si uusan xayawaankan waxyeelo u geysan. Sidaas darteed, kooxdan waxay soo mareen waddo gaaban oo u gudubta harada oo keenta dhex marta saldhigga booliiska. Yaan waxay isku laabtay Beji gadaashiisa,
waxayna ka baryaysay inay yaxaaska si degdeg ah u soo qabato. Si kastaba ahaatee, Beji wuxuu ogaaday inay rabto in ay baskooladiisa xado. Wuxuu uga digay in aanay mar dambe isku dayin waxa noocaas oo kale ah, haddii kalena ay xabsiga ku hooyan doonto. Subaxdii xigtay, militariga iyo booliiska waxay isu diyaariyeen inay galaan howlgal baadi goob ah. Liu sidoo kale wuxuu ku biiray Beji maadaama uu yahay qofka keliya ee xakamayn kara xayawaankan. Yan waxay rabtaa inay wax ka baadi goobto si ay u hubiso inay noqoto qofka ugu horeeya ee gacanta ku dhiga lacagteeda. Si kastaba ahaatee, maadaama aysan garanayn jidka loo mara buuraha, waxay waday Shaoshin si uu u caawiyo. Intii ay keenta ku jireen, waxay ku dul dhaceen Shao iyo askartiisa oo ay raaceen. Kooxdu waxay aakhirkii raadka yaxaaska ku arkeen meel u dhow harada. Waxay u baahan yihiin hilib dabin lagu xiro si ay xayawaankan bannaanka u soo saaraan. Sidaas darteed, Shao wuxuu Yan iyo Shaoshin u isticmaalay cunto dabin ahaan ah. Waxa uu ka soo laalaadiyey harada agteeda. Ameyo way aragtay oo waxay aqoonsatay Shaoshin inuu yahay wiilkii naxariista badnaa oo had iyo jeer quudin jiray. Sidaas darteed, iyadu ma aysan weerarin labadooda. Mid ka mid ah raggii Shao ayaa isku dayay inuu wax ku dhufto, taasoo Ameyo ka xanaanjisay. Waxay dib ugu laabatay biyihii oo ay gadaal u jiiday Shao sababtoo ah wuxuu ku xayiran yahay shabaqii kalluumaysiga. Beji iyo Liu ayaa goobta yimid, waxayna arkeen in Shao uu si uun u badbaaday isagoo aan wax dhaawac ah gaarin. Isla markaa, Ameyo ayaa ku soo booday oo hilibkiisa cuntay. Shaoshin, Yan iyo Liu waxay daba kaceen yaxaaska iyagoo isku dayayay inay xakameeyaan. Yan ayaa xabad ku riday, taasoo Ameyo ka sii xanaajisay. Intay baabuurka riixday ayay beerta u carartay, waxayna gashay beertii shaaha. Laakiin waxaan aragnaa iyada oo dhinac kale ee waddada harada ka soo galaysa. Bilayska ayaa bilaabay nadiifinta aaggan, waxay dadka uga digayeen xayawaankan. Yan waxay soo jeedisay inay booliiska isticmaalaan sistamka GPS-ka taleefankeeda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Ameyo. Booliisku waxay ka shaqaynayaan helida xogta. Aakhirkii, meesha ay joogta ayay ogaadeen. Beji iyo Liu waxay bilaabeen inay raadiyaan ayada, maadaama Liu oo keliya uu xakamayn karo. Waxay arkeen ayada oo ku jirta qayb ka mid ah harada, waxayna waxyar kadib keeneen bannaanka. Liu wuxuu qabanayaa shaqo aad u fiican oo wuxuu dejiyey yaxaaska. Laakiin mid ka mid ah ragga Shao ayaa isku dayay inuu Ameyo weeraro maadaama ay dishay booskiisa. Mar kale ayay xanaaqday oo waxay bilaawday inay weerarto cid kasta ay aragto. Liu wuxuu isku dayay intii karaankiisa ah inuu dejiyo, laakiin isagii ayay xitaa weerartay. Dariiqa ugu dambeeya ee furan, Beji ayaa madaxa ka toogtay yaxaaska, taasoo soo afjartay nolosheeda. Ugu dambeyntii, waxaynu aragnaa Ameyo oo eegaysa meedka Liu iyadoo ilmaynaysa, iskaba daaya inay Liu disho. Ameyo marnaba ma aysan rabin inay qof waxyeelayso, laakiin waxay samaysay waxay awooddo si ay nafteeda u badbaadiso. Muuqaalka qaybtiisa ugu dambaysa, waxaynu aragnaa Yan oo tirinaysa lacagtii ay ka heshay jirkii Ameyo. Inta badan way burburtay lacagta, laakiin ayadu ma rabto inay ka quusato. Intaasna ayuu filmkan ku dhammaaday. Subscribe share kanaalkan si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Furo gambaleelka oo noo rayb like si aad u caawiso kanaalka. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.